hotel cadoon garow ayaa lagu daray qayb cusub oo dabaq ah oo loogu talagalay inay noqoto maqaaxi loo isticmaalo hotelka. Hotelka ayaa garow laga furay 2 sano ka hor, waxaana maal geliyay ganacsato inta badan qurbaha dib uga soo noqday. Ganacsigan iyo marxaladaha uu soo maray waxaa ka warbixiyay Cabdirasaaq Cali oo ka mid ah aasaasayaasha hotelkan. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay waxgarad iyo dhalinyarada aqoonyahanka oo soo dhaweeyay maalgashiyada noocan ah oo dalka lagu sameeyo. waxaan leeyahay kambaniga Cabdirasaaq waa idiin mahadcelinaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana la kala harayo kala dambeedka. Raggu waa kala harayo dadkii Soomaalida ahaa oo dadka u shaqo tegay oo lacagta doonay oo waxbarashada doonay, waa kala hareen oo dadna dalkii waxbay ku soo celiyeen, dalna dadka waxba kuma soo celin. adiga iyo kambarigan iyo kambariyaasha kaleeto oo mashaariicdan oo kala sameeyey aad baan u soo dhaweynaynaa, waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku soo koobayaa kelmad bogaadin ah Cabdirasaaq Cali Igaal. Maalgelintan xoogga badan oo uu halkan ka maalgeliyey, Puntland ku maalgeliyey, gaar ahaan magaalada Garoowe, waxaan leenahay maalka aad gelisay, wixii aad ka rabtay, wax ka qayb badan raax kaasi ilaa idinkiisa. Dad badan oo waxaa jira garow intay wax ka qaadan meelo kale maalgeliya, laakiin se waxaan ugu mahad celinaynaa inuu inta waddan kale ka soo shaqeeyey oo waddankiisa ku soo maalgeliyey, taasina waa waddaniyad gaar ah oo uu leeyahay. Ugu dambeyn, waxaa si wada jira xariga uga jaray wasiirada ganacsiga iyo arrimaha gudaha, waxa ayna soo dhaweeyeen maalgashiga dalka. maalgashiga hore uu guulaysto wuxuu keenayaa maalgashi kale inuu yimaado, in dad kale oo qurba jooga oo hanti haysta oo meelaha ku dhuumanaya ay caawo markay arkaan xafladda tan iyo hantidan quruxda badan oo meesha la geliyey inay iyaguna kusoo dhiiradaan oo ay maalgashi kale sameeyaan. Baan rajaynaynaa haddii la idmo, maalgashiga waxa ugu horeeya u baahan yahay sida horeba loo sheegay waa amni. Magaalada tani waxay ku dhisantay oo ku horumadhay oo dad badan ugu soo dhiirdeen inay xoolo geliyaan, waxa weeye oo ay kaga duwanayd magaalooyinka waa amni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa amnigaas inuu noqdo mid joogta oo sii horumara, si aanu u guulaysano dhammaan hadafyadaanu ka leenahay magaalada tan. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC Garoow. Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xal lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha, musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmiil, soo gasho fiber optic-ka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah, ee hore u gaar maantaba.
خدمتك سامتل أديك سدها بأمان سامتل أديك عصري قاعد سوقين ما هاك تقنا سوقين أديك سوقين كيف سوق كستو أدربتو كوي بدي عدا هذا كأديكو أديك سوقين وسوق فرن وحنا كنا استعمال كرتا أبليكيشن كجولس أب هذا برادي وهذا كلاسو تك بلاي ستور أم أب ستور كموبيل كاغا جولس أب